بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناسان دا وده ميل والبو اجوكتد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دي ارما اسر دونكا او حليا دانو كلاد كداواتد مرا عدا شو والباتن كبش الحال لباتن يلابو واحد كميتا اي ساحب بدا نقو حدان اركتدا دا قيبتهو سكاليب قدب كسو جيتا لانو داك ساحب بدا دا ادبادو مهاسان تهي وحان قيبتان كو ايجي دونا معلومات غارة هاني دو كسابسان دبلوماسيا دا اي اديكسيغ دينتا مدحوين فلادمير بوتين إيه دينت إسلام كا معلومات كو سابسان إيان إيغي دونا وحاكلوان إيغي دونا فلانقين غارهاني دو كو سابسان أفر وحيابود أو شينها أو أغلانا إيا إنو كو قبسد دالك تايوان إساقو أو آنان دولان كو قادين محيطا قرشاها مدحوينها جو بايدن إيا باريغا دحا إزبهيسيغ عصب إيا ساحي بادا لسامين إيا حاكمين تلدونو إيا إن إيران لغو حاكمييو إيا قودا بكالو إيا كمي ديهين روشكا أو غولكا شاكتي دagaالا دا ساعدي إيا قودن بيه كادعا إيا يوكرين سراكيشا لديلي إيا بريتان أو سورغال إيا إن دagaال كايسي توسو غو بيرتو قودا بادا أسو إيا لأيان فلانقين إيا كسو دوو مركلا مرا عدا شو كديباركتي دا قودبكا كسو جيتا لانو داك ساحي بادا دا آد بادو مهاسان تهي waxuu ku soo barbaaray manhajkeedina waxuu ku soo bartay kana soo shaqeeyay nidaamkii shuuciyada ee dagaalka ugu adag kula jiray islaamka iyo guud ahaan diimaha waxaa sa su'aalo iyo doodo joogta abuura dhaqanada lagu arko madaxweyne Vladimir Putin oo ay ka mid yihiin lixda qodob ee soo socota koow inuu marar kala duwan si adag u difaacay diinta islaamka gaar ahaan markii ay dadka qaarkii ay faafiyeen sawirro iyo hadallo ay ku aflagaadeenayaan nabiga Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ate waxaana uu soo jeediyay dhaliilo iyo cambaareyn ka adag kana cadcad hadallada ay madaxda dunida muslimka ay arintaas ay ka jeediyeen labo wixii warbaahinta dalkiisa ka mamnuucay inay faafiyaan wax liddi ku ah islaamka waxaana warbaahinta Faransiiska iyo guud ahaan reer galbeedka uu sheegay in xurriyad aan loogu yeeri kareynin aflagaadada islaamka ee ay ku kacaan saddex wuxuu munaasabada kala duwan qodobadihiisa uu ku soo qaatay aayada ay ka mid yihiin Qur'aanka Kariimka kuwaas oo xujo uu ka dhiganayay afar wuxuu xariga uu ka jiray masaajidka ugu weyn ee dalka Ruushka laga dhisay isaga oo munaasabadaasi ka amaanay diinta islaamka shan kitaabka Qur'aanka Kariimka oo taariikhi ayuu madax kala duwan oo muslimiina u hadiyadeeyay waxa kamida kitaab la aaminsan yahay inuu yaakii ugu horeeyay ee gacanta lagu qoray xilligii muslimiinta uu hoggaaminayay Cismaan bin Affaan Alla raaliha ka noqday tan lixaad kaamaradaha warbaahintu waxay marar kala duwan ay qabteen kitaabka Qur'aanka Kariimka oo saaran miiska xafiiska uu ugu taliyay dalkiisa waa Vladimir Putin arintani hadalhayn badan ayay abuurtay dadka qaarkay ayaa ku dooday in madaxweyne Vladimir Putin ay ka muuqato inuu daraaseynayo diinta islaamka gaar ahaan marka la eego sida uu aayadaha quraanka kariimka marag uga dhiganayo sidaasi aweed xitaa hadii uu ujeedo siyaasadeed uu ka leeyahay ee abuuri kareyso inuu ugu dambeyn uu rumeyo islaamka waxaa se ilaa hadda hubaala in madaxweyne Vladimir Putin uu ku jiro dagaal adag oo diblomaasiyadiisa haasaawinta iyo sidoo kale isku dhajinta bariga dhexe iyo dunida muslimka sayse uga dhigayso soo dhaweysashada diinta islaamka taas oo durba dad badan oo muslimiina uu kaga kasbaday taageero iyo beer nugeel badan warbixinta waxaan si gaar ahaneed kaga mahadcelinayaa oo soo daraaseeyay saaxiibkay Kamal Marjan oo qoray sida ayaa adna u aragta aragtidaada qaybta hoose ku reeb aad baad u mahadsan tahay markaan waxaan eegaynaa afar xaaladood oo shiinaha u ogolaanaya inuu ku qabsado Taiwan isagoo aan duulaan ku qaadin dhaqdhaqaaqa ciidamada dawladda shiinaha ee ku aadan jasiiradda Taiwan ayaa sare u sii kacaya maalinba maalinta ka dambeysa taas oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in xukuumadda Beijing ay weerar ku qaado jasiiradda Taiwan Beijing ayaa jasiiradan waxay u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda waxaana ay sheegtay inay ka go'an tahay inay dib u soo ceshato iyada oo u maraysa wada walba laakiin duulaan baaxad leh micnihiisu ma aha doorashada kaliya ee Shiinaha ku qasbi karaya soo xirigelinta jasiiradda Taiwan maxaa yeelay haddii Shiinaha talaabo militari ama weerar toos ah ku qaada Taiwan wuxuu sababi karaa qarxida dagaalka saddexaad ee dunida maadaama Taiwan ay ilaashanayaan dalal badan oo reer galbeed oo Mareykanka ugu horeeyo hadaba waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa afar dooq oo dawladda Shiinaha ay u adeegsan karto inay ku soo xirigeliso jasiiradda ka falaagowday ee Taiwan koow ku darsashada jasiiradaha fogfog Shiinuhu waxa uu ku duuli karayaa qaar ka mid ah jasiiradaha yaryar ee hoostagaya jasiiradda Taiwan sida uu Ruushka u sameeyay ka hor inta uusan ku duulin dalka Ukraine Moscow 2014kii waxay qabsatay jasiiradda Crimea muddo kadibna waxay si toos ah ugu duushay guud ahaan dalkaasi Ukraine labada jasiiradood ee Kenmin iyo Matsu lagu magacaabo waxay ku yaalaan meel 10 kilometir u jirta xeebta dhulweynaha Shiinaha waxaana labaduba ay la kulmaan duqeymo joogta 10 sano tan iyo markii uu dhamaaday dagaalkii sokeeyay Shiinaha
بيجين سيدو كلا وحي برتل ما ميسان كرتا دانها كلا اي تايوان اي بدا كونفورت دالكا سيشينها سيدا جزيرة دا براتس لغو مقعابو اي حتا تنكلا اي تايبين لغو مقعابو او كويا لبورها سلسلة دا اسبرادلي سيدو كلا نا بيجين وحا اي قبسان كرتا ديگان كلاغو مقعابا بينغو تاس او كوتا لميل كنتون كيلومتر او جرتا جزيرة دا وين اي تايوان لغو مقعابو قرال او وكالة دورارك فرانسيس كوسية آدمرال لي هزمين او شاقادة كفرستة اهانا تاليها عيدمادة قلبك سيدة اي تايوان إلا لبكون ساقالي يطبانكي ايا شيغي مهمد استراتيجية دي جزيرة دا بنغو لغو مقعابو اني كمي زانوين تاهي جزيرة دا هكالة هدي عيدمادة شعبك شينا هاي قبسدان جزيرة داسي وحي صاليكو نقوندون تاوير رادة قابان ايا سرعين تهودة ايو هذا الكيس الرعيي ارين تلاباد اي شينا هاو سمين كرايو وحريتان كاستاميادة شينو waxa uu soo rogi karaya inuu maamulo hawada taas oo ah si wax ku ool ah inuu xakameeyo xuduudaha hawada iyo badda ee Taiwan sidoo kale uu kormeeraa maraakiibta iyo diyaaradaha soo galaya ama ka baxaya jasiirada warbixin ay soo saareen golaha xiriirka dibadda ee la daabacay 2022kii waxa lagu sheegay in marka la eego xaaladan ee dawladda Shiinaha ay u ogolaan doonto dadka reer Taiwan inay si madaxbannaan ay u maamulaan arrimahooda gaarka ah gaar ahaan xaaladaha la xiriira dowladmadiyada sida laga soo xigtay warbixinta waxa kale oo ay xuseysaa in hadafku uu yahay in lagu qasbo Taiwan inay aqbasho luminta xakamaynta dhanka hawada oo ugu yaraan laga jari karaya kaalmada military ee kaga imaanaysa Mareykanka iyo reer galbeedka talaabada saddexaad ee Shiinaha ku qabsan kara Taiwan isagoo aan weerarin waa go'doomin Beijing waxa kale oo laga yaabaa inay doorato inay xayiraad buuxda ku soo rogto marinbiyoodka Taiwan iyadoo ka hortageysa wax kasta oo laga keeni karayo wadamada reer galbeedka ee la keenaya dalkaasi Taiwan wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan waxay ku sheegtay warbixin ay daabacday sanadkii 2022kii in ciidamada xoreynta shacabka Shiinaha ay ku soo rogi karaan dekedda ugu weyn uguna muhiimsan xannibaad maxalli ah iyadoo sidoo kale garoomada diyaaradaha iyo marinada dowladmadiyada shisheeye laga joojin karo dalkaas hadii la go'doomiyo Shiinaha waxay ka dhigan tahay talaabo kale oo ku qabsan kara jasiiradan isagoo aan weerar military ku qaadin saraakiil shaqada ka fureysto sirdoonka Mareykanka ayaa dhankooda sheegaya in gudiga shaqaalaha iyo amniga Mareykanka bishii February ee sanadkii hore in Shiinuhu awood u yeelan doono in uu sii wado xannibaadaha uu ku hayo jasiiradda Taiwan isagoo aanan ku duulin arinta afraad ee ugu dambeysa waa ololaha duqeynta ciidamada xoreynta shacabka ayaa laga yaabaa inay ka waantoobaan duulaanka buuxa ee dhulka taasii badalkeedana ay adeegsan karaan duqeymo dhanka cirka iyo gantaalada si ay u burburiyaan kaabayaasha muhiimka ee militariga iyo raidka taas oo sababi doonta curyaaminta difaaca Taiwan laakiin Shiinaha taasima doonaya inuu sameeyo sababtoo ah dhulkaasi wuxuu doonayaa isaga oo nabdoon inuu dib ugu soo celiyo dalweynaha Shiinaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa duuli ka daawanaysa maracada show qaybaha dhexe hadii aan eegno booqashada madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden la filayo inuu ku tago wadamada bariga dhexe ayaa waxaa la sheegay inay macna gaar ahaaneed u yeelan doonto qorshaha saaxiibtinimada cusub ee isbahaysiyada ka dhanka ah dawladda Iran diblomaasiyiin ka howlgala magaalada Washington iyo shakhsiyaad ku dhow maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa wareysi ay warbaahinta siiyeen waxay ku sheegeen in booqashada Saudiga ee madaxweyne Joe Biden iyo la kulanka Salman ay dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga ah ay ku saleysnaan doonto isbahaysiga saaxiibada iyo xakamaynta dawladda Iran Biden ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxda dalalka qaliijka sida madaxda Masar, Urdun, Iraq iyo kuwa kale sida lagu sheegay warbixinta waxaa kale oo booqan doona Israa'il tani markii Biden uu noqday madaxweynaha Mareykanka maamulkiisa wuxuu ku hoolanaa hannaanka dib u eegis ugu sameynaya siyaasadda arrimaha dibadda taas oo dabdhexaad u ahay sida la sheegay dib u eegista dhaqaalaha khilaafka Ruushka iyo Ukraine ayaa wuxuu dardar geliyay sida la sheegay isbeddelada Mareykanka ku dhacay maadaama bariga dhexe uu noqday lama huraan Saudiga ayaana dabdhexaad u noqday arintaas waa inaan eegnaa baaliyare marxaladaha xiga si cadaadis aan loo saarin boqortooyada Saudiga waan inaan sidoo kale aan eegnaa go'doominta la doonayo in Iran lagu sameeyo maamulka Joe Biden ayaa bilaabay dhowr nooc oo isbeddela tan iyo sanadkii hore waxaana uu gaaray heer cusub horraantii sanadkan gaar ahaan kadib markii dad badan ayaga oo careysan ay isugu soo bixin wadooyinka Washington kadib markii dawladda Iran ay diiday codsigii Mareykanka ee ahaa in aan la weerarin askarta dawladda Mareykanka ee lagayay gobolka waxa kale oo jira calaamad dheeraad oo ku saabsan isbeddelka Mareykanka taasoo ah in gabi ahaanba Iran la go'doomiyo iyadoo la kaashanaya wadamada Carabta Israa'iilna arintaas ay door weyn ka ciyaari doonto falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa daawanaysa marka ugu dambeysa hadii aan eegno Ruushka guulo ayuu ka gaaray 24 saac ee la soo dhaafay dagaalada ka dhacay bariga dalka Ukraine iyo dhanka koonfurta
ورباهين تال جزيرة يا دابع عيسى معلومات كاكوا دان ان كونتن كاميدا سراكيش عيدا مدى امان كي دولادة يوكرين لغو دي لدى غالا دي يوكو دن بيي تاليها عيدا مدى دولادة بريتانا يا عرب كاكوا اد كي ان عيدا مدو دي او باهيهين ان اسكو دياريان دغال مركا لكاد عاقا راد يوروب سي او اد كادان روشكا حوغيا قود دي كاشان بورتانا تنوحو كرد واقين دغال كساندا بضون قادا كرو iyadoo ciidamada Ruushka ay si wadan duqeyma ay ku garaacayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Ukraine iyo kaabayaasha militaryga ayaa hadana waxa lagu waramayaa in dawladda dhowr ah ay markaan soo ragalaytay inay dagaalka ku soo biiraan Britain waa dawladda ugu horeysa ee sida weyn loo hadalayay ee ka caroonaysa saameynta dagaaladii ugu dambeeyay ee dhanka bari maadaama hubkii dawladda Britain ay ku taageertay ciidamada dawladda Ukraine la leeyahay waxa uu gacan galay ciidanka Ruushka taasi ayaa ka caraysiinaysa qaar ka badan oo kamida wadamada reer galbeedka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday konton kamida ciidamada dawladda Ukraine in halkaasii lagu dilay falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka waa naginta falanqaynta tan xigteenta aan ku kulmi doono nabadgelyo